horta sheekadan kala maana maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino warnimayo waxaa la yidhi horta wabi fatahayaa hadduu caasha kula dhaafo oo taleefanka diri lahayd go'a haraagiisu dadka inaad u baaqbaaqdo waa lagama maarmaane qof kastood u baaqdaa hadduu adigii kuu baaqo oo baaqba baaq kale jawaab looga dhiga baaqa baaqaagii baaqyada hertiyay ee ka daba baaqay waa inaad bis iga dhaha markaa dib ugu baaqdaaye beledweyne webigii markuu daadka ugu baaqay ee baaqyadii shacabka kale kor ugu sii baaqay kala maanna laga baaqay oon dowladda u baaqnay qaramada midoobana markaa dowladdu u baaqday guddi heer wasiiraana ay meeshu uga baaqday guddigay ku baaqdana shaqada noogu wada baaqay hawshuu ku baaqana bulshadu dib ugu sii baaqday oo dibadda laga baaqay oo gudaha loo baaqay oo baaqii barihii bulshada toos isaga baaqnay qofkii baaq yar soo dhigana aan sheerta ugu baaqnay oon cidina baaqii hagrana la ysku wada baaqay oo dhowr kun baaqyadu noqdeen la ysku soo biirshay beledweyne baaqyadii bulshada wuu baxsanayaaye hadda lacagta soo bixiya oo gacan ku soo baaqa war dadkii reer beledweyne baaqay soo direen haddeertaana dad ku dhimanayaa buunda koowaad marka meel halis badan oo lagu sirmaa ku taallo oo dad badani ku dhintay oo meermeerta la yidhaahdo marka waxaan ku baaqaynaa meeshaa in xarka lagu xido ciidanna la geeyo war ciidanka biyaha kuma dhacayaa miya maxay tahay ciidan hala geeyay war dowladdaad ma qaadee buunda koowaad dadka ha laga badbaadsho yaa dowlad biya ma qaadaan duqi magaalada iba inyasho la qaadeenaa laga soo dhigaye war inantii beerulow hadlaa u sheegay ma nooshay mise dadkaa qaaday wararta dadka sanad walba soo butaace ee beeraha iyo guryihii iyo bini aadmigiiba baabaha ka dhigay dhagacyada lagu goyay jidadka muqdisho maa loo raro lagu xidho horta war dogon yow dhagax dogon muwaayi la erey daad ma reebow dad ka reebe ma hortaan u dhagax askari ka daacsan weligii maarag xilliga dhibaatadu dhacdana ciidamada waa u gurmaaan dadka walaalahaa admiral injineer khaliif idris oo beledweyne ka hadlay oo filin kasoo duwa biyaha isagoo dhex taagan ayaa wuxuu sheegay sababta biyahaanu mar kasta ugu fatahaan magaalada beledweyne wuxuu yidhi afar meelood oo buundooyin oo biyuhu ka bixi jireen ayaa la gooyey taasaana keentay mar kastoo wabigu biyo keeno in magaaladu baaba'do marka waxaa la yidhi hiil iyo khaliif oo kolley ina rag waahoe halbowlaha magaaladii ahayd gobolka hiiraanba oo daad hafiyey weli bulshadii uga hayaamayso ayaad hirar dhexdood caalamkii kala hadlaysaaye halistooda ilaahay biyaha ahayd imnootiyo soomaalida hadday iskaashato waa isku filan tahay markayaan shisheeye la baryine dadkaa loo gurmado ambaroy rundaw irbad aruurtii masaaruwa la eri aawineen umadi biyo harqiyeen war meesha beledweyne oo kala noqotay waa berdaale magaaladii dhanna biyaha la wareegay war goobweyn halkii uu webigu badda uga darsami jiray xitaa uu ka fatahaa la yidhi oo webi bad ku fatahay miyaad u daahaya marka war yameeskii baa gaalka ayuu ku fatahay yameeskii baa gaalka ayuu ku fatahay yaan tahan in la fadhiyadaas muaawiniisaasku weydiyoyta yamees ma fataha ilmo siinka u gobayseena binaanku qaad innagoo ah kooxda kalamaan halkaan waxaan rabnaa inaan baaq ka jeedinno yaa kalamaanay maalin alla soo gelsha waa baaqaynaa waxaan ku baaqaynaa maan ku jiraynaa amaan beese dhiibaynaa ununku war beese waa dhiibaynaa ina dhegayso dowladdu guddi wasiiraha ay magacowdo wasiirada iyo bulshaduna isma arkaan dadkii wax dhiibi lahaa meelay kala xidhiidhaan ma yaqaaniin marka waxaan ku baaqaynaa in guddi qaybaha bulshada oo aamina oo la xiday oo isku xira wasiirada iyo bulshadii wax dhiibi lahayd la magacaabo sababtoo ah annagu hadda maanta cidaan wuxu dhiibna ma naqaan iyo akoonaan ku shubna mandi war maa facebook ka raadisaan warwar ma haysaane muqdisho cabsi baa ka jirtaa la yidhi hayaha intaa hedirriyo ka jirtaa ood sheegi kartaa ma webigii yaa ku soo fatahay shakfina warka naga dhagayso qaraxyaa beledka ku jira laleeyaho dadkii waa la argagaxgeliyey marka waxaan la yaabanahay cidda soo ogaatay inay qaraxyo beledka ku jiraan may ka hortagto wariyaa beesha lixaada aqbaaru ka yimaadaa qalabayna haysataa wax ku ogaataa markaas kadibaa kuweennu guriba marka baaraano hor istaagaan horta beesha lixaad buuladay degan yihiin amaaduuni bari kartiin war caasimadda beesha lixaad xalana la yidhaaniyo adigii wax kula mid ahna ma tegi karaan adar beesha lixaad qalabkay sitaan caqligiinnu miyaanu ka weynayn wariyaa beelilihaad qalabaysitaan madiisanantinaingalatin geerad hoobiyaluk hargufa indilinka hargufna main sheega waayaan amasan arag u waayeen allah u naxariisa dhodaan baa wuxuu yidhi qalbi lagu turbaaya walleetuug iskama eego war
sultanka guud ee beelaha beesha lixaad uu ka tirsan yahay jaamac su'aal aan la yiraahdo war dollar moota ka sareeya oo orgaga qaramada midoobay waxba ma ahan miya arya Soomaaliya waa wareerta mugbiya iska dilaya mugbaahiya dilaysa muqaraxyo colaada dilaysa anigu waa la yaabey waxaan dhihi lahaa mugwaqa xooti qulqula marna qaraxya qaylaadaan mugwaqa xooti qulqula mugna qaraxya qaylaadaan war war ma haysane maanta cidaan maran way waa ku beenta sadadidaad marta way dhaad inta ku timid war ninka dhaaf waa soo buuba ninka xadaraysi waa ogeyd war jeedki inta hore u xirnayd ma ahane inta kala jaam bay noqdeen waraa traffic-di wax walba ma yaa leeska sheega jaamna waa ina ayo waa yaabe war waa ciyaar discotheque la yiraahdo habeenkii lagu jaamo war jaamka waxaan ka wadaa baabuurti waa tarada ka bato mashquuliyay hadaana waa ku gabya maanta waxaan wada xiranta waa la arki jiray tanisa waa jaame ciyaal baana soo wada dhigdhigay gaariyaal badan dambigana waxa iska leh ninkii mootada u galay ka arur shaba waxaan aqoon dhaqanka gaadiidi war war ma haysid galileyda cabanaysi gudoomiyaha gobolka la kulmay waxaana yiri cabashadiina inta aniga qusaysay waxaan ka qabanayaa intii cid kale qusaysana ayadan kala hadliya marka xaaladda dajiyu yiri dalka waa dalkiini waraadheer war ma haysaane madaxweynahaygii muuse biixi inaan u dhalay iyo macallinkiisii milcaamada inaan u dhalay ayaa nusboos isku haysta la yiri marka waxa meesha ka dhacday ku qabso ku qadimaysid marka dhaqankii qoladan jaarka nahay ayaa ina soo gaaray baan u malaynaya war qolada jaarka tiin Ethiopia miya mayada Soomaaliya Ethiopia ba jaar baan noy qowdina kulumiya beena gabar argeysi joogto waxay tiri saddex dalan Soomaari Soomaaliya Ethiopia Djibouti ayaa Soomaari tiri war intaas ma jaar baan noy miya u jaalka sheegaysan ku xusuusnaa waxaan maqli jira jaale waa walaalka jaale waa walaalkay jaale waa walaalkeen warana waxaan maqli jiray jaal isku jaal waxaynu nahay kuwa jecel jirinka Soomaaliyeed war dalkeen leh xalay falfal xuna ka dhacay falma saafiicnay awal ba sixir uu ahaay war sixir kuma sheegine gabar xamilaha taleefan la qaatay iyadiina la dilay war falka foosha xuni meeshu ka dhacay waa degmada hodan jawaana inta qaraxya laga soo buuxiyo qashin loo soo ekeeyay ayaa baabuurkii qashinka qaaday la soo saaray hadda masaakiintii magaalada nadiifinayo nadaafada ka shaqeynaysu ku qarxay sixir maaha ma kuwaasan sixir ahayn mugga war meeshu matoora baara war goo yiri dhegaysta guddigii baarlamaanka sharciga doorashooyinka diyaarinahayay waxay la kulmeen al sayid madaxweyne axmed madobe jubbaland hadda halka kada ma aqoonsani waa dhamaatay war waxa beeska golaha shacabka lagu soo qoray madaxweynaha maamulka jubbaland axmed maxamed islaam madobe maxaa laga reebay ma aqoonsi wax ka dhiman yihiin waradeer maxaa loo aqoonsan waayey hana aqoonsade arriyadaha aan waxdiin sheegay البغدادي يا حاسس كيس يا المهيس وابحن ما هي اسعد جيران حدان جوغان ورا دول جوغ ما ددك دني وا سوداي سي سودينا فول حميد اريا انو مددان كو شيغا داعشان كو شيغاي ايغو ما دوغاغا تمش لو كلك هي تمش ابو كو اسن لو كلك هي ور حشاده ور حشاده ور ترب ور ترب نغا تغا وبي اذن مقاده